دولدا سوماليا يا غرونكا دياردها اي مغالدا مقدشو كعليسي ديارد مامولكا جبلان وصو ساري داد لغاسو ترحيلي اما لغاسو مسافوريي مغالدا كسمايو يونس دوران علي ايا فافاهين ايا وركان wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa sheegay in magaaladaasi dowladda Soomaaliya ay dib ugu celisay shakhsiyaad dhowr oo ciidamada maamulka Jubaland ay ka soo masaafuriyeen gudaha Kismaayo dadkan ayaa la sheegay inay ka soo dageen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliyana amartay diyaaradii keentay dadkan inay ku celiso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada hoose xilibaan daahire Minji soo ka mid ah xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidan u sheegay raadiyo kulmiye mar uu la hadlay Kismaayo xaaladeedu waa xaalad iska murugsan waa meel shacabka Soomaaliya lagu dhibaateynayo oo la xirxirayo haba ugu daraato qoladan oo maxaa waay markii hore xog ku haysataa ugu daraato dadada soo xirxiray oo waliba hadda intay soo masaafuriyeen qaarkooda lagu celiyay dowlad federaalka tiray dil ama day idinka idin taala dadkan deegaanka oo laga mubarakaanahay haday dilaan iyaga idinbi ku tahay oo maxkamad lagu saaraya marka dadki waa ay soo barakaanayeen dowlad federaalka oo ku sii celiyo ay soo wadaana ama inta airport keen diyaarada loola hadlo la yiraahdo soo qaadi kirtid sababtoo ah soo qaadidu waa cilmi waxay dawladdu sameeyneysaa arintaas waxa weeye in dadka deegaankooda aan laga barakacayn marka dambigu maalinba maalinta ka dambeysa ayuu ka sii darayaa xilibaan daahir Minji soo ayaa sheegay sidoo kale in Kismaayo ay ka socoto barakicin lagu hayo qabaail gaar ah taana aysan sii socon doonin marka waxaan kaliya ugu baaqayaa waxa weeye qolyaha waxaas geesi uu ku ah inay joojiyaan arrin waa dadka arrin dhulka laga ma dhameyn karo dadka deegaanka barakacis iyo tarxiirid imin waxba looga maqaalayo adigu baa dindiga isku sii badanaya oo kale waxay u haystaan in Jubaland ay dhisantay hadda laakiin iskeeda ay u burburtay Jubaland maalin ma dhismin Jubaland dowlad goboleedka Jubaland ayaa sidaan oo kale dhowr mar dad xilalka haya maamulka Jubaland iyo dad iyo kale ka soo masaafuriday magaalada Kismaayo iyagoo ku eedeenaya in xaalad amni darro ay ka wadaan magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubaland maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ka sii dareysa xiisadii karalatay doorashadii Kismaayo ka dhacday Axmed Madobe uu ku soo baxay dowladana ay diiday doorashadaasi kal fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmaya 9ka bishan gudoonka golaha shacabka war ayuu ka soo saaray Axmed Maxamed Ibrahim ayaa faafaynaya warka sida la qorsheeyay kal fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu furmo 9ka bisha 10aad ee soo aadan kal fadhigan ayaa qorshe u ahaa sida hore loo qorsheeyay in la furo 27kii bishii tagay ee August balse dib u dhac ku yimid ayuu u baaqday kaasi oo aan la sababeen ilaa iyo haatan kal fadhiga sanad ee xirmay ayaa dadka qaar ay sheegeen in aysan xilbanaado u gudan shaqadoodii sidii loo baahnaa maadaama fadhiyo dhowr ah ay u baaqdeen guntin la'aan kaasoo gudoonka cabasho badan uu ka muujiyay xogyaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Haaji Cabdi Buux oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga doonayo xilbanaada baarlamaanka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka dib ugu soo laabtaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah labada gole golaha shacabka iyo golaha agar sare ee dhamaan xildhibaanada sharaf sare waxa lagu wargelinayaa in furitaanka fadhiga lixaad ee labada gole loo qorsheeyay in la furo 9ka Oktoobar oo ku beegin maalinimo arbaca sida daraadeed waxa dhamaan xildhibaanada golaha labada golaba laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 7da Oktoobar diyaarna u noqdaan xilgudashada uga beegan kal fadhiga lixaad ee golaha shacabka kal fadhigan iyo labada kale ee haarsan ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa horyaala shuruuc fara badan kuwaas oo lagu tilmaamay in dalka ay muhiim u yihiin guraha wakiilada maamulka Puntland ayaa diyaariyay qorshe ay doonayaan inay kula xisaabtamaan xukuumadda madaxweyne Deni waxaana xilibanadu ay ka dayriyeen xaaladda amniga iyo siyaasadda ee maamulka Puntland Umar Maxamed Soomane ayaa haya faahfaahin dheer gudiyadan oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa u kala baxay deegaanada gobolada Puntland kuwaasi oo doonaya xilligan inay ogaadaan
xaaladda gobolada deegaan doorashadoodu ay tahay waxana sidoo kale ay kormeer ku soo sameyn doonaan shaqooyinka hay'adaha xukuumadda ay ka hayaan deegaanada maamulkaasi gudiyadan ayaa warbixinada ay ka soo diyaariyaan goobaha kormeerka ay ku joogaan waxa ay horgeyn doonaan kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo furmi doona 25ka bishan Oktoobar sida uu qorshahayay kaasi oo caadiyan lagu la xisaabtamo xubnaha golaha xukuumadda warbixina xor dhac ah oo ay gudiyadan ka soo diyaariyeen waxa ay walaac xoogan ay kaga muujiyeen xaaladda xabsiyada Puntland oo ay sheegeen in dhibaatooyin dhanka nolosha ah ay ka jiraan iyo xaaluf ay sheegeen in lagu hayo deegaanka iyo qeyraadka dabiiciga ah ee Puntland gudiyadan waxa ay sidoo kale warbixin xasaasi ah ay ka diyaariyeen xaaladaha amniga iyo tan siyaasadeed ee Puntland haatan ay ku sugan tahay walow aysan jirin wax warbixinna dheeraad ah oo ay warbaahinta la wadaageen Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dari oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa dhawaan si kulul u canaantay xubnaha golaha wasiirada waxaana uu ku amray in ay gobolada Puntland ay tagaan oo shacabka ay matalaan ay la soo hadlaan isla markaana ay ka soo dhageystaan baahiyaha ay qabaan badi inta badan xubnaha golaha wasiirada waxa ay xilligan ku maqan yihiin gobolada deegaan doorashadoodu ay tahay iyaga oo fulinaya amarka ka soo baxay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dari waxaana dhinacoodu ay diyaarinayaan warbixintii xukuumadda ay la hortagi lahayd mudanayaasha baarlamaanka Puntland markay isugu yimaadaan kalfadhigooda oo 25ka bishan loo madlan yahay Somaliland ayaa diiday inay ceyriso wakiilka Djibouti ee Somaliland kadib codsi ka yimid xisbiga UCID Ilyas Cabdi Cali wariyaha Kenan ee Hargeysa ayaa warkan ino soo diray Xukuumadda Soomaaliland ayaa markii hore isha sheegtay in aanay ka saarin safiirka dalka Djibouti uu fadhiyo Soomaaliland kadib markii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka General Faisal Cali Waraabe uu ka codsaday in dalka laga saaro xukuumadda Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyay in dowladda Djibouti uu soo gudbisay dacwad ka dhana gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe Faratoon waxa uu wargeyska Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa ka soo baxay in dalabkii xisbiga UCID ee ahaa in safiirka Djibouti laga saaro aanay saarin xukuumadda Soomaaliland wasiirku waxa uu sheegay in waxyaabaha ay xukuumadda Soomaaliland aanay ku waafaqsanayn xisbigaasi uu ka hadlay isla markaana ay tahay in la ilaaliyo dadka ku jooga Soomaaliland sifada diblomaasiyadeed waxa uu sheegay in dacaayadaha la yareeyo isla markaana xisbigaasi aanu ahayn in dacaayada ay ka fadhiyaan xukuumadda Djibouti wasiirka ayaa sheegay in Djibouti iyo Soomaaliland yihiin laba waddan oo walaala oo xiriir qoto dheer ka dhaxeeyo isagoo meesha ka saaray inay jirtay cadaawad madaxweyne geel lagu qabo Soomaaliland arrintaasi oo gudoomiyaha xisbiga UCID Faisal Cali Waraabe uu hore u sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu Soomaaliland ka raacay Soomaaliya Ilyaas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Mudug ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ku tagaan meelaha ay Al-Shabaab maamulaan ee gobolka Mudug waxa saraakiisha ciidamada militarigu ay sheegeen in qorshahoodu uu yahay inay Al-Shabaab kala wareegaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Liban Cajiib Haaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Galkacyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan ka wada deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyadoona maanta ciidamada howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Amaaro ka tirsan gobolka Mudug halkaas oo marar badan ay soo gaareen Al-Shabaab isla markaana dadka deegaanka ay kula hadleen Howlgalka ciidamada ayaa waxay saraakiisha qaybta 12aad ay ku sheegeen sidii deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug looga saari lahaa isla markaana shacabka deegaanada ay gacan ay u siin lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loo xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac taliyaha qaybta 12aad General Cabdi Casiis Cabdullaahi Qoojo oo la hadliyay shacabka deegaanka Amaara ayaa sheegay in ciidamada halkaas gaaray maanta ay sii socon doonaan qorshuhu yahay sidii wax loo qaban lahaa dhibaatooyin uu sheegay in Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug taliyaha ayaa ka codsaday shacabka ku nool deegaanada Galmudug inay la shaqeeyaan laamaha amaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal amaandiri ah ka wada deegaanada Galmudugga talisa qaybta 12aad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo xoogan ka waday deegaano ka tirsan gobolka Mudug kuwaas oo ay kula dagaalamayeen kooxaha falalka maandirida ka wada Liban Cajiib Haaji Radio Kulmiye Galka Xiisad ka dhalatay ciidamada Djibouti oo gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Hiiraan u diiday inuu gudaha u galo airportka magaalada Baladweyne ayaa hadda waxa ay ka taagan tahay magaaladaasi Ismaan aadan arays ayaa arrimahan ka wareysanay gudoomiye ku xigeenka dhanka amniga ninka asaga lagu magacaabo Cumeda Cali Maxamuud ee Dabagab
oo isaga dhanka amniga ka ah gudoomiyaha degmada Balweyne ayaa loo diray garoonka waa sariib airport inuu gudaha u galo xilli ay soo dhaweeyay ka socoto xilbanaanir Jabeella ee maanta soo gaaray magaalada Balweyne xarunta gobolka Kiiraan oo qayb ka ah ciidanka amniga ee dib u celiyay gaar ahaan gudoomiyaha Jabuuti waxaana ay ka dalbadeen inuu banaanka ku sugo wufdiga ee maanaya waxaana loo diray markaa inuu gudaha u galo xilli markaas wufdi ee ballaaro ka soo daa imaamul gelshow ee maanta soo gaarayeen magaalada Balweyne ee gobolka Kiiraan oo sheegay inay markaa u yimaadeen inay la tashiyo sameeyaan ama kulamo dadka bulshada ay matalaan ee Jabeelle marka iga waran jawigu waa sidee waxa ugu maqaalayn hadda wali magaalada ay ka taagantahay xiisadii ka dhalatay go'aankaasi loogu diiday gudoomiyaha inuu gudaha u galo laborka imaamulka ee gobolka Kiiraan oo dheer jeeran isku dayna qadiga isgaarsiinta kulan dhiro ee kuma go'aansanayna masuuliyiinta maamulka arintaas aan ka weydiyo maraha markii ugu horeysay hore sidaan oo kale waxa loogu diiday garoonka oo laga celiyay inuu galo gudoomiyaha go'aanka hore dhanka arrimaha bulshada Shaxdan Cismaan Cali oo isaga maray uu jiro soo dhaweeyay gudaha loo diiday inuu garoonka gudaha u soo galo dibna laga soo celiyay qiimaha leebiyo qudarta suuqyada magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in sara kac uu hadda ka jiro sababta keentay in qiimuhu uu kordhana wariyaha idaacadda kulmiye Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan ku eegay qudarta waxa uu aan inay qaloodo iyadoo Shabeelaha hoose ka imaala jiladkiiba xiran abnaan darro ilaa magaalada qudartii wadooyinka waa xirxirin yihiin meel walba waa xiran tahay qudarta say ku soo gashaa xoogaa adag waxa maalmihii dambe sara ka xoogan laga dareemayaa qudarta noocyada kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho dadka iibiyo qudarta iyo kuwa iibsada ayaa waxay ku sheegayaan in qudarta ay qiimaheedu uu kor u kacay kadib markii gawaaridii ka keenay jirtay gobolka Shabeelada Hoose ay culays badan kala kulmeen wadooyinka gobolka Shabeelada Hoose iyo kuwa Muqdisho darawalada gobolka Shabeelada Hoose qodarta ka keenay ayaa waxay sheegeen in wadooyinka gobolka Shabeelada Hoose ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan taasi ay qodarta ku keentay in qiimaheedu uu kor u kaco sidoo kale waxay sheegeen in suuqa degmada Xamarweyne ay adag tahay inuu soo gaaro gaariga wada qodarta oo ay ka xirin yihiin wadooyinkii uu soo mari lahaa Maxamed Qadar Yasiin waxa uu ka mid yahay darawalada qodarta ka keena gobolka Shabeelada Hoose mar uu raadiyo kulmiye la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay dhibaatooyinka ay kala kulmaan wadooyinka gobolka Shabeelada Hoose ee kuwa Muqdisho sidoo kale waxa uu sheegay in qodarta ay sara ka xoogan sameysay qaarkoodna laga laayay baqaarada ay ku jirjireen suntii dhibaatada ugu weyn ay tahay Shabeelada Hoose markay ka imaanayso ayadoo marka kuwaad ba dhib ay ku imaanayso oo jidadkii sameysay iyo raf iyo jidadkii xiran hadan dhib kugu weyn waxay tahay soo gelitaanka iyo hal qodob dhibkaas waxay noqotay qodartii ay ku dhacday badeecadii habsan qodar soo baxday saddex maalmood inay jidkiisaga xirnaato markaas suuqii waxa ku dhacay in badeecadii la rabay inay soo gaarto badeecadii rabay inay soo gaarto inay suuq soo gaar weeyso suuxumada inay dhacdo qodartii markaas ay noqoto gabaabsi walaal runtii waxaaba ugu weyn waxay tahay jidadkii oo xiran iyo qodartii oo rabay inay suuqyada soo gasho oo soo gelweysay marka badeecadii waxay noqotay in runtii noqoto mid la waayo suuqii laga waayo sadarsi ay ku qaliyeen hadda mooska iyo yaanyada kale to waxay iska anjireen baa iska raqiisidka qof walba si fudud ku heli karo hadda heer waxay noqotay markii wax walba la waayo wax walba qaliyeen marka hadda mooska mar marka qaar maqasiinada dhan hadda baba heer moos oo dhan laga waayo mar sadarsi babaayga sidoo kale marka yaanyadana ayadana sidoo kale marka qaar tanagii iyo dhan ka toqon ku imaalay waxa gaareeyso in tanagii oo 600,000 oo noqon marka dhibaato maran maanta tagay suuqa degmada Xamarweyne ee lagu iibiyo qodarta ayaa waxaan la hadlay qaar ka mid ah dadka iibiyo qodarta waxayna sharaxaad ka bixiyeen qaabka ay u qaliyowday qodarta iyo sida suuqa degmada Xamarweyne ay ku soo gaarto qodarta waxa uu aan inay qaloodo iyadoo Shabeelaha Hoose ka imaala jiladkii oo xiran abnaan darro balaayo dagaalo ka jir awgeed u soo gelilaada magaalada hadii magaalada soo gasho haddana Xamarweyne waa go'doon waa soo geli laa ariiri aan go'doon waa waxa joogtaa marka in Xamarweyne looga guuro go'doon wadadii oo xiran qodarta sidoo kale soo gaarto baad ka soo gaarto baad ka baabuur ku soo geli magaalada soo soo gelayo ariiri haddoo mixa tagaan soo ariiri ku baxay waxaan wax soo geli karaan jiro qodarta sida mabad kala socna qodarta marka maalmo dhaw xataa waxaan ku farxay moos waxa la geeyay moos ku shilin laba xabo ku shilin la geeyay xabo moos 3,400 is gaari waxaan ugu aan cunaa qabateenta taalo wadada maba iibso kareem qofku wax asagoo rabo oo man gada kareem baqaashi awgeed marka waxaa sicir baraka waxaan ugu aan wadooyinka xeer Shabeelada Hoose inaan la soo mari karin oo ay ariiri tahay Shabeelada Hoose inaan ariiri tahay baabuurta ayaan soo mari karin oo lagu dhibto hayo isbaarooyin iska dhooban wadada sababaha keena waxay tahay qudartii wadooyinka waa xirxirin yihiin meel walba waa xiran tahay qudarta say ku soo gashaa xoogaa adag marka qudarta waxaa ku soo biiray isbeddel weyn
mooska iyo yaanyada mooska qaali oo naqada asigana waxa qaali ka dhigay wadooyinka oo xirxiran baradhadana waa sidii oo kale oo looma dhaba kar kiiladii waxay maraysaa 35,000 oo shilin yaanyada waxa uu maraysaa tan yaanyada 200 een lindananta ayadana sidii oo kale fuuskadeeda waxay maraysaa 100 marka wixii oo dhan qaali ay naqdeen hadii dadka kulli waa iska iibsanayaan laakin sidii hore oo ay wax u iibsan jireen waa muu iibsanayaan gobolka ay kasoo go'eysa qaali kama naqan laakin xoogaa waxay qaali ku naqday wadooyinka oo xirxiran ha waxa soo galitaanka ay qudaarta ay soo galeysa intaas ay macna ay ku naqatay saas muddooyinkii dambe ayaa waxa adkaaday is socodka gaadiidka u kala gooshi jiray gobolka Shabeelada Hoose ee magaalada Muqdisho kadib markii dawladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ka sameysay baro control oo aad u adag kuwaasi oo aan lagu ogolaanin in gaadiidka ka imaanaayo gobolka Shabeelada Hoose inay soo galaan gudaha magaalada Muqdisho gaadiidleyda ka shaqeeya wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ayaa maanta dib u shaqo bilaabay kadib toddobaad ay shaqo joojin sameeyeen waxa markii hore ay ka cabanayeen isbarooyin farabadan oo yaala wadadaasi Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray darawalinta ka haysa gaadiidka hoomeeyda ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa dib u bilaabay in ay ka howlgalaan wadadaasi taasoo cabasho kaga timid shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ganacsi ahaan u gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya mid ka mid ah darawalinta ka haysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho oo saaka soo maray ayaan kula kulmay boosteejada laga raaco gaadiidka aada magaalada Muqdisho waxaanu ii sheegay in ay haatan sii kordhay isbarooyinkii yaalay wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho halkaasina dhibaatooyin loogu geysto darawalinta ka haysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho taasina uu sheegay in ay kala kulmayaan ciidamo military oo ku sugan halkaasi wadadu siyaali heer waayay waa ka tin ka darata maheen kama soo roonaan anigu ah Abuukar Xasan Cudey waxaan u sheegaa ummada muslimiinta in nimanka qoraal la qabto aro isbaaraba roonay la isdilay abri haye maalik samana ha u istaagtay la isdilay ilaahay uu nuu fikir la feen ku caawada alxamdulillaah waay man nabad qabna baa soo dhamaata laakin nafteen hada xogaa juujuun soo garaba waxa shaqadeeyay alxamdulillaah laakin waa iska hada nabad qabna shaqada maxaa u bilaabay inay shaqo joojin aan sameysan alxamdulillaah shaqo joojin awdi weysin maamulka Shabeelle marka hadda wax xal ma jiraa miya ilaahay ka sugeyna bilaad waxa ka sugeyna ma jiraan dadkan gurgareyna waa tabar kale ma hayne waxaan ka soo baxay aniga xagga waxa soo baxay Shabeelle ana u soo horreeyo soo gala hadda walaa ka soo gelin walaa ilaawin ma qis baar amara taala joori balaad niyo ma la xisaabi karo wariyale saaxiib ah soo baxday juqday ku jireen ilbaq waa joogeen meesha la raaciyo geelo abkiisa waa joogeen raaxay ku taaganay ilaahay xisaabi aanu bilaad uma xisaabi ilaahay xisaabi waa isbaara taala wiil waa socota lacag sideer waa sideer istiga sidarno aan shuurta hir Shabeel mid leeyahay oo 600 oo kuno shilin Soomaaliya aan kala qaada wax nolo reebo tan kale ma heelo sidar tabax ah oo saaxu baaqateen oo u joogteen isku soo dara nimaasa ka Iraniye oo qorale mas'uuliyiinta maamulka hir Shabeel ee kan gobolka Shabeelaha dhexe ayaa ilaahay haatan ka hadlin dhibaatooyinkan ay ka cabanayaan darawalinta ka haysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ay muddooyinkii la soo dhaafay cabasho xoogan ay muujinayeen Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar warka duhur ee radio kulmiye ayaad dhageysanaysaan waxa ay noo soo socdaa wararkii dibadda oo ku saabsan midowga Yurub iyo Iran hase ahaatee markan midowga Yurub ayaa iska diiday inay aqbalaan codsi kaga yimid ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson kaasoo ah in toddobaadkan la qabto heshiiska ka bixitaanka midowga Yurub warbaahinta Britain ayaa warisay in ra'iisul wasaare Johnson ay ka go'an tahay in midowga Yurub uu ka baxo marka la gaaro 17ka bishan Oktoobar guddiga midowga Yurub ayaa sheegay in qorshaha cusub ee ra'iisul wasaaraha oo kaga baxayo midowga Yurub oo san ahayn mid soo gabagabeynaya khilaafkii ka tagnaa heshiiska sida uu ku waramay Sky News qorshaha wadahadalka ee ra'iisul wasaaruhu ku doonayo in xal looga helo xadka Ireland ma aha mid lagu soo gabagabeyn karo toddobaadkan ayuu yiri afayeenka guddiga midowga Yurub ra'iisul wasaaraha Boris ayaa doonaya in midowga Yurub uu ka baxo dhamaadka bishan heshiis iyo heshiis laanba ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda ee Australia ayaa sheegtay in la sii daayay lamaane u dhashay dalkaasi oo loo haystay falal basaasnimo kuna xirnaa waddanka Iran in muddo lamaanahan oo safar ku tagay wadamo badan oo qaarada Aasiya ku yaala ayaa markii ugu dambeysay waxaa lagu xiray waddanka Iran waxaa lamaanahan la xiray bishii July kadib markii ay diyaarad drone ah saay sawir isaga qaadaan dul marsiyeen goobo military oo aan loo ogolayn sida uu sheegay afayeenka xeerbeegtida Iran bishii la soo dhaafay
تهران ayaa wixii waqtigaas ka dambeeyay waxa ay sheegtay in lamaanayaashan ay ku jiraan xabsi ku yaala magaalada caasimadda oo ah waddanka Iran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Australia ayaa sheegtay in siideynta dadkan u dhashay waddanka Australia ay timid kadib markii ay wada hadal mid dheer la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iran. Waxa ay ku soo laabanayaan Australia iyaga oo dib ula midoobaya qoysaskooda ayaa hadalkeeda si raacisay wasiirka arrimaha dibadda Maurice Bain.